كرة وعرة وناكسن إذن أحان تيم باي خيارتا هوا دا نقل حلي داي ومركا لأي برامج كان إفاقي دا دوراركا قضو بدا دوراركا ناكو مغل دونتا نوحا كمي دا رئيس الوزراء إيتوبيا دكتور أبي أحمد يا دولة تسكي أبي دي وقع سلا سمينيا سوا فرين عرص لدي دلك مصر إيتوبيا يا قجر تديار قروي أبي دي وقع سلا ويكون دوري سيهدي الصومالي أي مصر أي سوى الجرعة والدفاع عن دولة إيتوبيا ربطان كانت أنك بدا عسى إن اللقى الشو دقال أي كيقول ستدرال كاسي واسدا وشاقي رئيس الوزراء دلك إيتوبيا قبل كحمارة دولة وحاكا سعورة يدقى الله عدو خرانة ونحي من الطريق إيتوبيا يحوق قفارة وقاضة يدو لانك يابي دقو عسلا كالبيت كالستي ولي حالة دوة يعكران تاي دولة الدقان كالصومالي دا أيا سي جواب وبحنا راقية دا عن فرطة سوين واتشان ايسا أيا دو عن فرطو أي دقان نخر لا أي سكو صوفي دي سي إسي سي خاتومة وحال سنة أي كسو وريكتي مارنكي قبيا هم بقو جعده أي حقوقها الصومالي لان لغي قفصده أي دبال دقية ووين أي كس عريان حرادة قو جعاده وحال سنة كدي مركلة إساسي أي كو حصيصو قوشي أهل قاسي كقادي حاسي يشي الصومالي لان أي شكتي قوشي سيري قول كدن باين دونتا يدو عيدا مدي أبي دو قد ترادة بنا يا مامول كالصومالي لان أي كو سيقوين ديغان أن سيدا وغفوغين قوبتن لولا توسكا لغو سمينة يا الصومالي لان أي دون إسا إلي ويرر أن لما هدين دورين أي هل قاسي كو قادو حالد عراده ودا حيسا لبدا مامول ايا مربا مركا قدم مزعير كوسكوزي شريريسا دولد دي توبيا يا تاقير ايان آد وبالارن وميديا ستوسا او تاقير ايو لقا بنينين كوسا ميزتي قبلادا دولد قبلاديا دالك الصوماليا ايضو هيران لقا قد واقع ورسوين ودحي اومد الصوماليا دي قدو بلاسيو قدو بكلا وفا فاسن ايا مركا نكو قادا ديك دونا برامج كو حيقا لقايب قلا يا صاحب كي فرقود فرقدو سودو ايتوبيا هاولها اي ودو هاولها اد عروس تاغيرد اي غودها سومااليا كو سبيسد اسكو هلينتا اي ليدا خوغ نغا غرد دغالمم او غودها سومااليا ايا جيره يري زدار ايتوبيا تلابو مخاد شرلك حساسيه سونايا لوغا تشنايو حالاد دلك ايتوبيا سيدي نو وجينا مصر يا غاشامورتيدا اي سومااليا او هادا دي ادوغتاي لبدا دلجيبيان حالادودو اني فرح كبخد وخا لسوغان ايتا او كليا حبط كبلاباتا قوبها فرمها الاسكوه دونو رزورة ايتوبية تلابة ما تطلطس ايو سميهي او مصر ايو سوماري ودري حيث اي تلابة او قاضي شدو سيدا الله سعوتو بار رزورة هدالك ايتوبية ايا مامول كنو هقامين ايو اي بي بي دو ومامول ايكا قو انتا هاي هرقلين تو قرشياش او يا لحزب بي بي ايقبي هم با هقامين ايا دالك هاسي ايتوبية شدو وحن كور قبنا عندو والبا خلاف سو تاقنا او كبلا ما يدمع ايتوبية ايكو دون يسي لولكا يولي ببضاحة دالك سومالي يعني اكسس او يالا توع يدو مدى ايتوبية مرينس كا امان داه دي كوا ادية بيه كوسو مقولي اللوطة وبرايدان كا بضاحة ان اي مقرنس اكسس قرايات هذا أرنتاسي والله سعوتي ودولة الصومالية هيشيس بكل صحيح ذين دل كان محاكم ده مصر وأيده السوين أي مجرن يساي عندها السجوا هيان دل كان إثيوبيا إثيوبيا يا مصر هذا وحكده هي علاج سوق مرتي وعنده ولا بس سعوتي وبالله في الزوجاري هراء دل كان إثيوبيا مل الزناوي كدمركي وبيجا أباي أو بيجا النيل أنت بدل كفاية ديسان مسارد وعملنا اللي هذا ببقول كي وسديت نيشان وحاكو حدا نلاش هذا laga dhagax dhigay maxaa ku dhaabi xireen weyn oo ay ka faa'iideysanayaan gabi ahaanba dalkaas Ethiopia una dhoofin doonaan korontada hadii ay ku sameeyaan laga dhaliyo wadamada qaarada Afrika sida ay sheegeen malaayiin dollar ay ka soo xaroonayso gabi ahaanba dalkaas Ethiopia hadaba qaybti sharaad ayaa hadda la buuxinayaa qaybti sharaad baa la bilaabay in la buuxiyo waana qaybti ugu dambeysay ee buuxinta wabiga Abay ee ay doonayso Ethiopia inay ka faa'iideysato arintaas markaa waxay keentay fariin loo dirayo dawladda dalkaasi Masar oo ah qaybti ugu dambeysay ayaanu buuxinayna dadka analyze gareeya ama ka hadii bay ku soo magliye ka hadla xaaladda wabigaasi Abay waxay tilmaamayaan haatan inay soo dhaaftay Ethiopia soo dhaaftay xilligi laga duqeyn lahaa wabiga Abay oo stage 1 ama stage 2 markii la marayay waa la duqeyn karay hadii bay ku soo magliye wax badan baa laga qaban karo masaaradu way arintaas way diidi kartay laakiin hadda stage 5 bay maraysa oo waa meeshii ugu dambeysay buuxinta wabiga Abay hadii halkaas markaa hadda ay gantaalo ku dhufato ama la garaaco waxay noqonaysaa in magarnaysa arintaas khatar weyn ay ku keento wadamada Suudaan iyo waliba dalkaas Masar oo ayagu biyuhu ay qaadaan biyahan ee muddada 10 sano ku dhaw hadda meesha
meesha lagu keydinayay ee la ururinay marka ee waxaad moodaa marka dhanka kale inay ay masaaradu ka dhurdeynayaan dalka Soomaaliya oo asagu maamul ahaan u fashilmay oo dalka Soomaaliya markii la yiraahdo muddi hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsaday gabi ahaanba waxa uu kala dareen ciidamadii xogta dalka Soomaaliyeed musuqii ugu baahsanaba dalka Soomaaliya ka jira waxa ka jira maxan ku dhaad dawlad xumaad ka jirta waxa ka jirta qabaailka Soomaalida oo la isku diray waxa ka jirta in magarnaysa umada Soomaaliyeed hubkii la isugu dhiibayo adu inta heer xumaaysa ama dawlad xumaaysa idil ba dalka Soomaaliya ka jirta marka arintaasi Itoobiya aragtaa arintaasi Itoobiya aragtaa in Soomaaliya aysan maanta diyaar u ahayn in umada Soomaaliyeed laga difaaco gabdarada Itoobiya ku doonayaan oo maamulka jilicsan ee hadda bulshada Soomaaliya ka taliya hoggaaminayaan Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdibare uu yahay maamul gabi ahaanba ku fashilmay gobolka Banaadir ee meel kale aan gaarsiisneyn marka maadaama arintaasi jirto waa kuwii dhawaan heshiiska la soo kala saxiixday dalka Turkiga iyo dalka maxaan ku dhahay masaarida masaaruduna markii barnaamijyo hore aynu kaga hadalay marka laga hadlayo difaaca umada Soomaaliyeed uma magarnaysaa uma hadii uma diyaar sara waayo laba jeer oo kale oo hore ama laba jeer oo hore ayay dagaalameen ciidamada Masar iyo ciidamada Itoobiya labadiiba yaacay ciidamada dalkaasi Masar waa laga adkaaday meesha laba jeer ay dagaalameen ciidamada Masar iyo Soomaalidu labadii jeer laga adkaaday ciidamada dalkaasi Itoobiya aan dhahay Itoobiyaanka iyo Soomaalidu dagaalameen kadibna laga adkaaday ciidamada Itoobiya marka Soomaaliya maamul xuma ku haysatay ciidanka dalka Soomaaliya ciidanka xogta dalka Soomaaliya oo la dhisa ayaa ku filan lahaa ciidamada Itoobiya laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muhiyiddin Sheekh Ibraahin oo ah taliyaha guud ee ciidamada xogta dalka Soomaaliya labaduba waa laba nin oo ganacsata labaduba waa laba nin oo ka dhurdeynaya ama doonayaba in ay magarnaysaa umada Soomaaliya dhigeedu ay miirtaan ciidamada xogta dalka Soomaaliya bariskoodi iyo shidaalkoodi iyo qalabkoodi baa la musuqaya marka meeshan ma taalo wax la yiraahdo dawladnis iyo ciidan la dhisay ma taalo Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii dalka Eritrea laga keenay baad ogeydeen inuu cagta mariyay oo baabiyay oo ay ka faa'iideysteen wadamada Imaaraadka iyo Qatar iyo Khaliijku ay ka faa'iideysteen oo ciidan ahaan loo qortay oo magarnaysaa siiba wadankaasi Qatar la yiraahdo ciidan ahaan ay u qaadatay maadaama tababar fiican ay haystaan marka umada Soomaaliya nasiib darro ku dhacday weeye marka Abi Axmed barnaamijka uu samaynayay ee dhula tusku waa mid ugu qus goynayo dalka Masar oo fariin cad loogu dirayo stage 5 in maanta la buuxinayo Masar iyo maxaa ku dhahay Soomaaliya oo ay soo garab istaagteen ayna waxba ka qaban karin waa maxsantaa farqadu waa dhab Itoobiya talaabooyinka qaadaysa waa talaabooyin culus jaahay Itoobiya wuxuu doonayaa Dr. Abi Axmed in maanta Itoobiya ay gulo waaweyn ka dhaliso dalalkan ay sida weyn socdaan ee wax yar waxa uu leexanaynaa dhanka iyo Hiiraan nin sheegay inuu deegaanada Hiiraan oo asagu madaxweyne ka haysto u hadlayay oo maleeshiyaad badan u haysto ayaa sheegay in Itoobiya ku garab taagay in ciidamada Masar hadday dhulka cagta soo geliyeen ay kula dagaalamaan ninkaas waxa lagu macneyn karaa dadka ay ku sameysteen weeye waa dadka ay Soomaaliduna maanta xukun baa ka cararay ninkan waa nin ay samaysteen waa nin ciidamada Itoobiya ka tirsan waa nin sirdoonka dalka Itoobiya ka tirsan waa nin ku qanacsan waa nin mudiri dheereed ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada ay joogeen lagu qanciyay Itoobiyaanka in ay ayagu meesha ku hayn karaan oo ka mid yihiin siyaasadooda iyo afkaartooda ay ka dhaadhiciyeen meesha dawladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaalidu ay ku fashilmeen in ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed la dhiso ay ku fashilmeen marka waxa weeyaan wiilkan yar ee kurayga ah ee soo istaagay ee leh magarnaysa anaga u bareeray waxa weeye waa siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud weeye waa nidaam xumada dan jadiid iyo kooxda qowlisatada ee ka jirta villa Soomaaliya ay umada Soomaaliyeed ku dhigeen weeye xilligii dawladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaaminayay ciidamada xogta dalka Soomaaliya oo dhisa baa jirtay oo lagu wareejiyay ciidamadii badda oo loo unkay baa jiro ayadana lagu wareejiyay kuwii cirka kuwii wad ogeeyay heshiisadii lala galay dalka Turkiga iyo maxaa ku dhahiiraan baas ee aan ilaahay Eritrea ayaa socdo meel fiican marahay wixii oo dilba cagta ku dhuftay marka waxa weeyaan waxan wiilkan yar ee kaliya gobolka Hiiraan ka soo jeeda ma aha Saciid Cabdullaahi Dani baa maan lagu tala taagnaa oo marar wax laga weydiiye lahaa Itoobiya anagu cadowna naguma aha meel ay ku duuleysa iyo waxay doonaysana midna ma jirto marka waxaad garanaysaa maamulada ee ka jira dalka Soomaaliya oo idil waxay hoos tagaan ama si dadban ay ula shaqeynayaan Itoobiyaanka si dadban ula shaqeynayaan Koonfur Galbeed baa la shaqeynaysa Axmed Madow baa la shaqeynaya Saciid Cabdullaahi Madani baa la shaqeynaya Muuse Bixi iyo maamulkiisa toos isugu dhiibay oo magarasa ayagu kalalka lixaad noqday marka waxa weeyaan arintaasoo idil yaa mas-uulka waxaa mas-uulka ah dam jadiid iyo nimankan maxaan ku dhahay villa Soomaaliya ee ayagu u waarsanaya kaliya maxaan ku dhahay kharashaadka dawladda iyo waxa la wixii nidaamka dawladda miisaaniyada dalka soo gasha urursanaya waxa weeyaan waxay u xiran tahay Xasan Sheekh iyo familkiisa u xiran tahay diyaaradaha hadda lagu sheegay lagu leeyahay Ethiopian Airways iyo Imaaraat iyo Dubai Xasan Sheekh Maxamuud bay u xiran tahay
ويلك المحام كلها هاي تيك توك إلى ليه هاي وزيرك قشان ديجا يوم حيدي وحاول حرا إذا ما دحوج ذلك الصومال الشلال كودي يا خرشات كودي بعلى كلام ما سوق هياو وحويان دبض على قدر أو جناح ستر وياه مركب حويان نور بمشو هايستو نور بمشو هايستو أيو معاش كل هذين جاي دولة نمو مشو كم جفتو وح أمد الصومالية وح أباني إنما كان هذا فيلا الصومالية شو وح كقبتي أباني aad baa maatsan tahay farqada deegaanka axmaarada waxa ka soconaya dagaal aad u qaraad oo u dhaxay militaryga dalka Itoobiya iyo xogga Faro Faro waxay sheegeen in weerar xooggan ay ka wadaan magaalooyinka waaweyn sida Biharadar iyo magaalada Gondar oo ah caasimadda labaad ee deegaanka axmaarada halkinka ugu culus ayaa halkaasii ka socda Faro muqaalaysta jooga ee tibinaysa iyo tababarada ciidamada oo si maartay usbuucla halkaasii ugu soo qalinjay iyadoo faaro ay ku soo biireen maleey saraakiil sare oo ka tirsan militaryga dalka Itoobiya khibrad ciidan male ay ciidamadooda halkaasii ay ku siiyaan tababaro ee maarta ay ka qayb qaadanayaan sidii ciidamada faaradu ay u guuleysan lahaayeen sidoo kale waxa la arkay ciidamada aad u tiro badan oo lagu sheegay kuwa faara inay yihiin oo ayaguna ku wajahan furmaha hore ee dagaalka ciidankan ayaa muuqaysa loo ekeysiiyay militaryga dalka Itoobiya habdhaqan kiisa iyo talabaqaad kiisa iyo qalabka military sitan gobolka axmaarada ayaa marba marka ka dambeysa ee maarta ay xaaladiisa qolada ee aad u sii adkaanaysa ayadoo gabeenba warbaahinta yeedhaha caalamka laga qariyay waxa ka dhacay deegaankaas shacabka axmaarada ayaa sheegay in ay gaajo iyo macaluul ay u sii dheertahay amni la'aanta iyo dilka iyo dagaalka joogtada halkaas ka socraya gaajada iyo macaluusha ay noqotay mid xarka goysa oo waxba iska waydiinay dadka u leeyahanaya xanuunada kala duwan meesha dawladda Itoobiya ay sheegtay inay kula dagaalamayso xogaha xag jiraa halkaana diyaaradaha Itoobiya ay duqeymo joogta iyo ciidamay hawada ka daadiyaan oo kaliya watan hadaan loo maraa dhanka iyo galbeedka city ee dawladda deegaanka Soomaalida dawladda deegaanka Soomaalida waxay sheegtay inay walaac ka muujinayso ciidanka canfarta oo u hoggaansamin heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee kala saxeen labada madaxweyne oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida مصطفى محمد عمر يمدحينها الدقان كعنفرتا أول أربع ما هم كعنفرتا أيضا من داقمي هامبا هنا إسكاين داتريان وحي كدعي أدي السببا إيو دولد إيتوبيا وسوين وقت كيس إنا مملوها سيهير جريان دوام حالي الوفت كسعودة دولد فضل عالك أيا قال الدقان داس كبيا هان مركي لك لكل مين لوضع عيدا عيدا كصوماليدا عيدا كعنفرتا صوماليدا هو جوغي يشوه هالك أسي جوغي قد قاس وحي كأكبران إنا يفلين وحي لصو بني حسي الشيخ وقع عفرته وحي شاقان إن أنا هالكاس تكبحين ما وقع عفرته أيضا مداقبي هامبا إن أنا وحس مقلا وجد ماشي مدحوينا أول أربع ولوة وفلون إن حدا نهر جوه ياشا إذا كالكاس جوه وحال روما لانيا إنا يهين وقع بيهامبا كما عمران أول أربع وحينا شاقان لولكا يكوزوين وقل عفرات يهي أين أنا كبح دون هيكي قد دينا مرن حوقنا يا هالكاس كل أحمر قد دينا أد السبب إسكالاتين إن كاستوي بولي عفرته أيها سيوادو ما وقع ديانك سوالو سيوين حوقا في رسالة يا heshiiskii ka dhacay Addis Ababa sidoo ku dhaqangeli karo maadaama ay Soomaalidu ay diyaar u tahay afartuna dad lagu sheegay 15,000 oo qoys ka badan in deegaanadii la dejiyay guryo dhalalo wareegay meel Soomaali loo celiyay in joogin dadka deegaankaasi iyo dhaqameed galbeed sitina ay weelayeen maxal celin xogag saafla yurra oo canfar ah ayaaba ka soo sokay magaalooyinkii la rabay dadkaasi in lagu celiyo marka saacad kasta xabada ayaa dib u bilaaban karta afartuna gabihanba xarkaha ay soo gasto saaxiibkii fargood ayaan dib ugu soo noqonay fargoodu maanta dabaaldegyo waaweyn ayaa ka jira goojacad hal sarax ayaa ka soo wareegtay goojacad SSC maanta dabaaldegyada ay ku qabanayaan waxa la leeyahay sanad ka hor waxay soo xusuusinaysaa maanta oo kale inay maalinkii la yiri waxba baalahay ga yaacay heestii dib loo soo cusboonaysiiyay ciidanka Soomaaliland oo raaxan soo dhiibaya ya beebeega laga arreey madaxa fooriyalkaasi taagan SSC maxay uga dhigantahay ama Soomaaliland maxay uga dhigantahay shudow horta meesha laba xaalad isgarab socda meel waxa weeyaan shacabka ee reexa tumo way dabaaldegayaan wana soo dhaweynaynaa aad baan ugu faraxsanahay dabaaldega ay ka sameynayaan sanad guuradii koobaad ee ka soo wareegtay markii ciidamada maamulka Soomaaliland laga bixiyo goojacade oo ah xaruntii ama maxaan ku dhahay base-kii ugu weynaa ee dhanka bariga ay ku lahaayeen maamulka Soomaaliland ee magarna saaciidamada maamulka Soomaaliland ay meesha ku lahaayeen marka
laba khatarood baa jirta maamulka Soomaaliland iyo ciidamadoodu waxa ay leeyihiin waa weerareyna oo maalmahan baa waxa ka soo baxaysay maadaama halkaasi xaflado dabaaldeg lagu qabanayo waanu la eeganayna weerar baan ku qaadayna qorshahaas uu soo baxay qorshaha kale ayadana hadii ay ku soo magol yahay soo baxaya ayaa waxay tahay in qoladana ay u dabaaldegayaan oo maanta haddii dabaaldegaas aad arkayso ee goojo cad iyo deganadaasi ka socdaba ay u dabaaldegayaan sanad guriga ka socota ee ka soo wareegta iyagoo maamul buuxa ah oo maxaan ku dhahubkoodii iyagu ismaamulahayo canshuurtoodii qaadanayo aan maanta dil iyo xabad toona ayna ka socodinay iyaga dhexdooda wixii ka yimaada mooyaane ay ka madax banaan yihiin haysasha iyaga cid kale ahaysato marka waxa weeyaan barnaamijkaasi waa uu socdaa xafladaasina waxa weeyaan ummada Soomaaliyeed guud ahaanba waa ay soo dhaweeyeen laakiin meesha ay reexaatuna nasiib darradu ay ka haysato ama nasiib wanaag kolba waxaan dhahnaba waxa weeyaan maamulkii Villa Soomaaliga oo asagu ku fashilmay gabi ahaanba daadihinta iyo maamulka iyo maamulada ummada Soomaaliyeed ayaa gabi ahaanba diidan inay aqoonsadaan oo shuruudu way soo buuxiyeen oo waxa weeyaan waa laba gobol iyo Barwey laba gobol iyo Barwey marka Xasan baa qabyaalad iyo qurun ka buuxda حسن مقبيان اللي يقولون كبر هذا شروطه ريخاته من قبل أهم بوي بوحيين وحويا لب ما لب قبل إيه برب هايستان لب قبل إيه برب وحويا و و وأنت هايستان سوليو سنة بهايستان يا عيربا يا بقي قا قا كلو كم ذا يقولوا ببر كلو يعني نقول كهو يناوى يمكى هذا خير هذا هلا فيريو نقول كهو ينا بهايستان مرك وحويا حسن شق محمود سيابة كله وحوج جبيهين أو ما بكره صاب بيري وح كلو سكان عركة waxa weeyaan qoladana maamul ahaan sidii way soo buuxay laakiin anagu waxaan leeyahay waxa weeyaan nidaamkan waa nidaam gabi ahaanba ku fashilmay umada Soomaaliyeed uu tagi doonaay waxa weeyaan dawladda dambe ay imaatay ayaa toos idin aqoonsan doontay laakiin idinku amnigiina iyo noloshiina iyo waxa weeyaan iyo mustaqbalkeena ilaashada dhanka Soomaaliland waxa ay xogta soo baxaysa tilmaamaysa in ciidamada maamulka Soomaaliland ee deegaanada lagu ururinayo in dhawaalaba in ma garanaysa ay doonayaan maalmaha fudan ugu soo haya inay weerar ku qaadaan reexaato laakiin waxba kama dheefaya ciidamadan hadda ma garanaysay jooga ee ku sugan jiidaha hore ee reexaato ma xadkay kala wadaan Soomaalilaanta waxa weeyaan waa ciidamo aad u farabadan way waa ciidamo ku doonayaan inay u dhintaan waa ciidamo doonayo deegaanadooda si toos in ay u difaacaan doonayo way marka waxa weeyaan khasaare kale iyo nidaam kale oo gurican u buukeenaya Muuse Mooyaan wax qorsho oo saxan iyo wax mustaqbal oo umada uu deegaanada ku nool ama qoyiga uu haya ma jirto maanta waxay ahayd intuu qoriga dhigo inuu la midoobo umada Soomaaliyeed inkastoo waxa weeye maamul hadda la midoobo qoomo xawar ka jira ay sajoona Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ba ay ku fashilmeen hoggaaminta umada Soomaaliyeed oo ay ugaarsanayaan magaranaysa xogowga ka soo xaruun jiray canshuurta ay ugaarsanayaan haddana waxa weeyaan in umada Soomaaliyeed ay midoobo oo qarannimada umada Soomaaliyeed la soo celiyo unbaa maanta macna yeelan lahayd marka dhoolatuska maanta soconaya waa mid shacabka SSC farxad gelinaya inkastoo oo de wali hawsha ay taagan tahay ana si toos ah loo kala bixin Soomaalana ina maamulkaasi aqoonsan sidoo kale waxaan leenahay hambal iyo SSC oo maanta ka farxad duwan maanta maalinkeeda kaleeta oo hal sano ay ka soo wareegtay ee farqo qodobkeena ugu dambeeya dhawaan ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya waxa socotay xaflad ugu dabaaldegaya laba sano guuradii ka soo wareegtay xukuumadiisa wala dhaweynow da xalad oo dhisan oo tusiri waa weyna ee filla Soomaaliya ka socda iyo shahaadooyinkii abaal marti siinay iyo Xamse oo amaan weyn kala dulacay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin war la yaab la waxa uu ahaa xisbiga wadani ee maamulka ee Soomaaliya ayaa hadal u reesay wasaaraha Soomaaliya si weyn wax raaqay oo ku sheegeen inuu yahay mid si kala fogeynaya gabi ahaanba ummada Soomaaliyeed waxa uu sheegay haddii Soomaaliya uu isbeddel ka dhaco xisbiga wadanina qabsado inay Soomaaliya midoobi doonto laakiin nimankaasi gabi ahaanba arrintaasi waxay ku sheegeen qariska tuurnimo ee Soomaaliyana ay qadiyadeeda ka wada midaysan tahay soo arrintaas labakii ra'iisul wasaaruhu ku fududay siyaasad xumaan ka mid tahay wallaahi horta meeshan waxa weeye ummada Soomaaliyeedna way ogtahay meeshan nimanka dam jadiid ama tiimkan hadda meesha qabsaday waa tiim intii muddadii dalka Soomaaliya uu burburka ka jiray haddii bay ku soo noqonayo ku sugnaa dalka Soomaaliya waa tiim haddii bay ku soo noqon yahay aqoon ahaan sida loola dhilgareeyo wadamada ama khilaafaadka loo xaliyo aanu bislayn waa tiim ku caan baxay wax la yiraahdo
هذه به كوس مقول يا مسقى يا دولة حمدا وتيم كو عم بحاي كل فجينة أمدا وتيم أنجرني من سياسة أمدا الصوماليات أما مستقبل كذلك الصومالي ماشي له هجلها سيد هذا بحسن شق محمود لبي لبعتن كي لبده يكون لبي لبعتن كمر كلا دورت بشي ماشي أنا يطبعن كهدي أيان أنا وشجعي أو أمر عن وربهين توريس سيا أيان كو أوري أما أمدا الصومالي وشجعي أمدا الصوماليات جد بكوس العيسى حسن شق محمود يتيم كي جم دم جد هذه مرقب سدي أمدا الصومالي حروق إلا صويا بيبي أم بجد كوس يريدها يا marka waxa weeyaan hadalka kasoo baxay ee ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre ee ah xisbiga wadin hadduu qabsado umada Soomaaliyeed way midoobaysaa waxa uu la mid yahay hadalladii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu meelaha fagaaraha ka sheegay jiray ee aan loo meeldeeyin ee ma garanaysaa ee aan macnaha lahayn ee umada Soomaaliyeed si kale fogaan iyo bulmiye ee xisbiga talaayay Soomaaliya mabartaas taageer ka loo yir waxaan sheegaynaa taas habay buu si fogaanayaa qoladaasi waxa weeyaan uu si waxaynayaa laakiin hadalka qoladan dam jadiid ee villa Soomaaliyeed joogto wax macna ah kuma fadhido waxa hadal la qiimeeyo la dhahaa waxaas walaal qiimuhu ku fadhiyaa malaha waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud markii hadda damaca Itoobiya ay degelada Soomaaliyeed ay ku doonaysay waa ku fashilmay qaabka uu wajiilaha ee hadii baa ku soo moogol yahay hadalkii ahaa Soomaali heshiis dunidina heshiis la ay wiilka yar ee magaranaysa wariyaha ee maxaa ku dhacay nur uu keenay waa ku fashilmay Soomaali heshiis ma jirto maanta Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa way isku diray dunida heshiis la aan ma jirto waxa weeyaa dawladda Itoobiya oo markaas ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya nidaamkii hore intay heshiis kala saxiday iyaga dawladda Eritrea meesha uu ka baxay wataa Itoobiya ka markay artay maamul xubada dalka Soomaaliya ku haliileysa marka meeshan sideedaba nimankanu waxa weeyaan waa dhuwa haldir hadda ka hor baan ku tilmaamay villa Soomaaliya nimanka haysta waa dhuwa haldir uu waxa weeyaan xuquuqii canshuurta iyo mad hadda fiiri waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud markii hadda xaflada lagu dhigay Xabsi Cabdi Barre lagu taageeray waxaad arkaysay TV-yada oo yaalla isugu yaray hal shakhsi oo daawanaya la arkay ma hadda muuxaad arkay madaxweyne qaran nin isku sheegahay oo aynan dadka life-ka u daawanaya toban ruux ayna gaalin 26 ruux bay ahaayeen meelaha qaarkoodna hal ruux baa daawanay yacni sida ummadda Soomaaliyeed uga qalbi jabtay Xasan iyo maamulkiisa iyo dowlad xumada waxa weeyaan wax la qiyaasi kara maaha marka waxa weeyaan hadal ka soo baxay qoladan waxa weeyaan inuu saameyn yeelanayn baa ila tahay aad iyo aad buu mahadsan yahay farooq daawadayaal idin kuna waad mahadsantiin barnaamijka si sheer garay meel fogna gaarsiiya intaan barnaamijka lamid ah ku kulmi doono sida iyo nabadgelyo.